dhalinyaradana oo tir ahaan gaaraya 50 maxabiis isla markaana lagu eedeeyay falal burcad badeednimo ah. Kuna xirnaa jasiirad ka tirsan dalka Hindiya ayaa maanta barqadii laga soo dejiyay garoonka Gaalkacyo. Dhalinyaradan oo muddo ka badan 3 sano ku xirnaa jasiirad ku taala dalka Hindiya ayaa garoonka Gaalkacyo waxaa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka kala tirsan maamulada galmudug ee Puntland, kuwaasoo door weyn ka ciyaaray sidii loo sii deyn lahaa dhalinyaradan lagu eedeeyay falalka burcad badeednimada. Markii ay ka soo degeen garoonka Gaalkacyo ayaa waxaa ka muuqday jacayl ay u qabeen waddankooda hooyo oo muddo ay maxbiis ka ahaayeen, iyagoona qaarkood la arkayo iyagoo ilmeynaya isla markaana shumanaya ciidooda hooyo. Kontankani maxabiis oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan ahayn burcad badeed balse ay yihiin kalluumaysato ay gacanta ku dhigeen ciidamada la dagaalanka burcad badeedda Soomaalida kuwada ku sugan xeebaha Soomaaliya. Aan waafacnaa annaga 900 dalmool ajnabiya xagee laakiin adiga waxaan ku xirnaa nagii dhalinyara dalka dal Eeshiya ka mid ah oo Maldifisa oo Jasiira imisa xirnaana abo muddo waxaa xirnayn 4 sano iyo bara xirnayn xareen 3 saac xirnaan ku aadnay annagoo wax tabar iyo wax awood mudahayn ciidamada waddankaasi ee militariga ee waddanka Maldiif ayaa gacantana uga isbitaalna dhigeen shan maalmood isbitaalka diifnay meel dowla waxa dhul leeyahay inuu qabteen meesha saamuun leh oo joognay markaan shan maalmood isbitaalka dhigeen soo qaadeen caasimadda nala soo laadashay kabacdi jeer noo dhigay xabsiyana la dhigay xabsiga markaa dhigay markaa xabsiga 15 maalmood kabacdi aan ku xiray maxkamad ayaana la saaray. Abdulqaadir Cali Jaamac Qalab Xoor oo wasiirka kalluumeysiga iyo kharaadka badda iyo agaasimaha la dagaalanka burcad badeed ee Puntland oo si wada jir ah saxaafadda ula hadlay ayaa sheegay wasiirka Fawziya iyo Puntland iyo galmudug iyo shakhsiyaadka ka qayb qaatay dhammaan waan mahadcelinayaa. Anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin, farxad baa inoo tahay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka iyada ayaa maanta wax haystaa legitimate-ka Soomaaliya oo dhan. Dhalinyaro badan baa dunida ku xirxiran oo meelo kale gadisa dunida ku xiran. Soomaalidu waxay noqotay dad aan loo doodin laga ooyaan bay noqotay. Dowladda waxaan leenahay arintaas waa inaad dad loo xilsaaraa khaas ah lagu gacan siiyaa dowlad goboleedyada in dadkaas Soomaalida ah xorriyadooda ay dib u helaan oo meelaha kale gadisan ku xiran. Indiya ku xiranyihin sii shalaysbay ku xiran yihin lama soo koobi kara. Waa 4 sano oo aan ka keenay Maldives. Nimanka dhalinyarada waxay ku xirayeen Maldives laga soo bilaabo sanadkii 2009 ayaa kooxda ugu horreysay la qabtay. kooxda ugu dambeysana waxaa la qabtay 2011 marxalado badan bay soo mareen waxa intaas ay